أكبر الله أكبر الله أكبر وعن قال قل يا إله ولدك وعن قال قل يا اللهم ألف بين قلوبهم كما ألفت بين أفعالهم اللهم ألف بين قلوبهم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ داود يا الدمانتين با كسر دوادا برنامج كان أو كم يدنقون دونا برنامج هذا سديد يا طبعاً كمي التلفزيون كقرن كسومالي لان وجود ثلاث جلاي إن أو كسر بندقو مرحلة هي كلا دونا قرن كني سومالي صدق كاسن نضو ده كسر وريجي مالين تي أي سومالي لان مركلة مدح بناني ده دلص صن نقطي يكون يا سجال بقول يكوب يا سجاشن كي ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee awooda badan ee markaasii aad arkaysaan inay sugeen guud ahaanba xuduudaha qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay soo mareen oo ay kala sinaayeen qarankan marxaladihii iyo duruufihii adka ee lagu soo dhisay jamhuuriyadda Soomaaliland sida idin muuqata waqtigii la soo doortay dawladdi marxuum Maxamed Haaji Ibrahim Ciigaal ee 1993kii lagu soo dhisay magaalada Boorama markii ay gudahaanba dalka ka bilowday hawlihii shaqo ee loo igmaday talaabooyinkii ugu mudnaa uguna muhiimsanaa uguna qiimaha badnaa lafdhabartana u noqday aasaaska ciidan qaran ayaa ahayd in ciidamadii SNM ee markaasii hubaysnaa ay si habsami ah oo niyad sami ah ay ciidamadii iyo hubkiiba ugu wareejiyaan dawladdi Maxamed Haaji Ibrahim Ciigaal waxaana garoonka weyn ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay ciidamo kala duwan oo si isdaba joog ah xukuumadda loogu wareejinayay iyaga iyo hubkoodiiba intaas ka dib xukuumadu waxay isla markiiba qaaday in ciidamadaasi ay u furto tababar ciidan isla markaasina waxa ay noqotay halkii ay ka soo tis qaadeen dhismaha ciidan qaran waxaana Soomaaliland ay si isdaba joog ah u soo qaaday talaabooyin kale oo markaasii horumarka iyo geedi socodka qaranimadu ay ku suntan tahay hubka dhigista garamaynta isku dubaridka ciidamada iyo aasaaskoodu waxay ahayd mucjiso guud ahaanba ay la yaabeen beesha caalamka iyo wadamada geeska Afrika ee jamhuuriyaddan urdinki ay ka dhex uratay hubka dhigista waxa weeyeen ciidamadana la isku keenay rag badan ba ka shaqeeyay salaatiin le wasiiradii markaa joogale raggii saraakiisha ay soo galiyay ciidda ee sanamta madaxda ka ahaa ee dalka xukumaayay iyo guurtidii markaa taagnayd Sheekh Qur'aan ka madax ahaa iyo odayaashii ayaa isku kaasi ay iskaashaday soo horreysa waxa weeye Sancaane baa ugu horreysay wax markii ugu horreysay ee hubka dhiiba Sultan Maxamed ayaa ugu horreeyay inta kala way ka dambaysay sidaas ay daba joog la noqday ciidanka boolisku 300 inaan baa lagu aasaasay hawl badan buu soo maray waxa nasiib wanaag raggii soo xukumay ciidanka inuu dadaal aad iyo aad u badan soo geliyay maalin buu talaabo soo qaaday horumar weyn oo la taaban karana ciidanka booliska 10 nin taliye general ayaa aniga iga horeeyay soo maray muddada dheer xilligaa sheegay laga soo bilaabo ilaa 2019kii November oo aan la wareegay tacab badan iyo dadaal badan iyo fikir badan bay soo galiyeen waa ta keentay ciidanka boolisku maanta in lagu seexdo
تدورك أي سمين نبل ميرسو غارسي نحن عدينينا إن إيضا لقدوا أيو تبقى صنع بشر جميل سمالا أي كانتي إن حبسيه أي نغضان بلو قدقا عليا قفكا أي بلو كديدو ka baddu kormeer joogta ayuu ku hayaa suu amniga usoo kormeer joogta abeen iyo maal badal laga baxo si ay amniga loo soo waxaan si joogta ah ula dagaalanaa kalumaysiga sharci darrada oo badii nimanka carabta way ka sii dhamaanayaan horumeen waan dhameen laakiin way sii dhamaanayaan waa niman de burburay oo tuugo badan yeelkeedey waxa way hadeerto waxaan ka dhignay niman ka baxay meesha waan ka badda aan gali karin oo haway awl loo ogola laakiin dhawaan aan isla garnay wasiirka kalumaysiga inaanay badda gali karin niman haysan kaarkii dhalashada taas oo laga duulayo si amniga loo sugo waan ka badda galaya ee kalumaystada ay wax dukumenti haysta oo lagu kalsoon yahay dhammaan ciidamada kala duwan ee dalku haduu ahaan lahaa ciidan qaran haduu ahaan lahaa ciidanka bilayska haduu ahaan lahaa asluubta haduu ahaan lahaa ciidamada kale ka farcama dhammaantood waxay gaareen guulo waaweyn tusaale ahaan ciidanka qaranku waajibaadka saaran waxaa ka mid ah inuu xadadka dalka dhammaantii wada ilaaliyo minto karaq ilaa looya caddo ilaa hawd saddexda xad ayn leenahay soomaaliya jabuuti iyo etoobiya iyo baddaba ciidamadeena way ilaaliyaan mana ka soo gudbaan wax cadaba oo calqaladeynaya nabadgelyada somalilan dhowaanka filo telefishinka qaranka somalilan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo la mid a oo dhammaantoodba ku hoos jira barnaamijyada xuska munaasibadda 18 mey